كلن كان مدحينها جمهوريه الصومالي للمدن المسبيح عبدي يوفتي وهو جامين اي لقاتين ويلكا وحجرت كسياسيين تأقونيها كعلماء الدين كدلني رضا يبهدر دقنكا إما جالد عريقة بين جبل كسراج وحلق جود حاتشودي هرمك الصومالي لان أتكين تأمنجا قرنك كشمريد الصومالي لان يدوم مدش الجوجر في مشاريع ظهر مرناد الحكومة أي جبل كان كهر جلسي وحنا كلن كان مدحينها كشمريد الصومالي لان مدن المسبيح عبد كوه لني قدومياش قلياش شرع الدشنتا قدومي كعجنك كواد قلها جورت دا وسير كترسن حكومة دا مسؤولين حلال هيا برساب كسكوبل كسناج ماير كعري جابو إيه مدن إيه مرت شرف قلاء بقر محمود عثمان نور شيف عاقل إبراهيم عبد صالح عاقل محمد علي حسن أوغاس أحمد شامع سلطان سعيد محمد علي شريف عبد الله علي محمد شامع دادي جيف عاقل حسن فرح شامع قدني سعيد محمود إسماعيل شيف عاقل عرب محمد إسماعيل شيف عاقل أحمد يوسف محمود محمد عبد مالك بقر محمد بقر أحمد محمد أحمد عبد الله وقدوميها محكمة الرفعان كقبل كسناق أيام مدشا كتشيدي هذا الله يقوم هذا علينا مدحوناها كمريد السومالي لان إيا مشاريع ذا مفع عليه قبل كسناق وكير قليي هرمر كقبل كآذك قبطي هدي مدحتو يدن ما انتاي نكاها لنا تاي هدي وضضا عير قابطهاي هدي عيربوت كاتهاي هدي توم بلين كمقالة لقسمية تاي aadi aad baan xukuumadda uga mahadnaqayna hadaanu gobolka sanaagneeyo ku hadlayo dhamaan beelaha gobolka san ee reer ceeri gaaban inaga waxa la inaga rabaa ummadu wax qabad baa lagu tartamaya cidii wax ino qabata ee gobolka horumarisa inaynu la shaqeyno maanta mar hadda madaxtooyadii gobolka sanaag joogtaan ee madaxtooyada ee Hargeysa in badan bay Hargeysa taalay mudan Muuse Biixi Cabdow in yar hadna loo soo dhaweeyo maantana aad baan idinku soo dhaweynaynaa gobolka madana madaxweyne adiga iyo wafdidaadaba mudane madaxweyne marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kaaga mahadcelinaynaa wafdigan heerka ah inaad soo adigoo hoggaaminaya noogu timaado gobolka oo aad weliba ka soo degto ee ribootkii ceeri gaabo صدق كاسنا وسمايل لانشرتي أنت حكومة كل مية وقبطي أنت أي حكومة هاي سين الله قرانا جو أنت كلا وكبدا وما وحقبس وما قبس ومين بان في الأيام إن جوبل كا إن مشاريع بدن بلغة فلية أي ريبوت كي أول دم استري أو هو بان الله قبطي أو شلون ما دحوينو كسود دقي إن وددي طبعا ما يدي يسكو حدا يسعر قابو وينا دي بهاوين لغو سميي دكا دي ما يد وينا دم استران مدح تويا دا انو مان تفردينو اله وام هاد اسكالي دولة دم مسبح عبد هو قاميو ايا نوغا مهاد نغينا وغونا مهاد علينينا حكومة دي چمورد سمال لان روح لنا سود وادا كالا ريبي مين حقوح بادن بادل كقابات روتي وح بادن وادسين haddii aan ka sheekeyo gobolka kolo wax qabadada madaxtooyada wadada madaxtooyada wadada garoonka iyana oo naga qabiya ah iyo garoonkuba dekeda mayd oo iyaguna haddii raax hoga yar wali waa qabiyo yar baa dhameystiran xiis iyo laas qorina wali waa noo harsan yihiin kolo wadadan isku xidha mayd iyo ceer gaaban oo insha Allah wadi ka sugeynaan noo raacsan iyagana oo qabiya ah waxa tahay madaxweynihii wax qabadka waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweyne gobolkan aanu ku suganahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaarad kaliya aanu ka shaqeynaa ma jirto hadaan beelaha gabmiyin waxaanu ka codsanaynaa mudane madaxweyne inaad adiga golaha wasiiradu noo tixgelisaan codsiga aanu kula nimin waxaan leeyahay maantaynu qarannahay horena uma dhicin inaynu isugu nimaando sida tan waa arrin u guba argaabo ku gub waftiga intan leeg golahay goortiga golahi baarlamaanka madaxweynihi 12 wasiir inta tan oo agaas waraga meesha maraya ciyaar ma aha reer ceeri gaaban wax ka goosano waa madaxweyne waxaan kaaga gola fadhina waanu leenahay wax qabadka faraha badan ee la soo sheegay aan waan hadda dib ugu noqonayn waa waxaanu hayno
ونكاها إنه دولتا ونوما هدنا مدعوين وينتي حكم كوهاي بين معها وحبضا بوغطي قبل كاكرينو شوغرو أما الدقبلة ترينو شوغرو وحبضا بضا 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 بوكاغطي وحاين وداغنو وارون وحبايكا غبتين ودوينكا يدكدة مدحتو يدة لام يدة لما وين وداغنا وغم هاتنا غينا وحي دمنا ينو لما يستر ويدن لقبنا وحقبت وحي أها قبل خلقا غبتي واكو مهدنا غينا إلهي بانو وغم هاتنا غينا أدنا واكو مهدنا غينا وحي الله كوكو ألهامي يأت غبتي وحنو لينا خي وحالا غبتو وحالا بلاريو oo maabuldeecin hal la sameeyo oo digmooyinka waxa laga qabto madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan anigu soo dhaweynayaa waxaan wada deeqay institutionada dawladda anigu waxaan jeclaan lahaa in la adkeeyo institutionada dawladda oo amniga ugu horeeyo madaxda imika gobolku la wasla haystaan dadkan siyaasana waa dad xoolaya oo noloshoodu ku tiirsanayd dhaqaalaha ka soo baxa xoolaha nool sida darteed iyadoo dekedeena lagu sheegay dekedii kaluumaysiga kama maarmayno inaan kaluunka ka shaqeyno waxaan si rajaynaynaa xoolaha aan haysano inaan u dhoofsano dhulka dhow-dhow ee carabaha ah si aan uga helo nolosheedii oo dib u soo noqoto inaynu gacanta isqabsano Soomaaliland gacanta isqabsato reersana gacanta isqabsadaan tashuushka iyo qaylqaylada la iska daayo markaas wax ee xukuumadu ay ku dhac yeelanaysaa markaasay kalsooni yeelanaysaa markaasay geesinimo yeelanaysaa mayrka degmada Ciirigaab Ismaaciil Haaji Nuur wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ayaa madasha ka jeediyay hadalaha uga tusaaleen iyo waayelima ah oo bulshada la xiriira markan shirkan caawa inu joogno waynu suunibi waa shir ruux badan waxaan suura galiyay madaxdeena qaranka madaxweynuhu koobka yahay waa ugu mahadnaqaynaa yuftiga ballaaranba waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa inta ka dhiman yaa madaxweyne inaad noo dhamaystirto ayaanu codsanaynaa hadda labadii sannadood ee u dambeeyey madaxweynahana aan ugu mahadnaqayo uu nagala shaqeeyey aniga wasiir ahaan iyo wasiirka maaliyadda iyo golaha wasiirada waxa loo soo celiyey dhammaan degmooyinka cashuurta ay dalka ku lahaayeen oo ah cashuurta guud ee dalka soo gasha 212 barnaamijka mashaariicda horumarinta ee ay dawladdu maamusho kaligeed 74 mashruuc oo qoondaha lacagtiisa ku baxda ay tahay 3 milyan oo wax yar la oo dawladda Soomaaliland ay bixiso waxa u badan hartiga u badan 3 mashruuc baa aad degmooyinka hartiga ka fula dalka haba yaraatay wax la yiraahdo nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahad celiyay shacabiga kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sanaag aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa odayaashii hadlay waan uga mahadnaqeen waxaan uga aamaneen inaan wax qabanay mahad naq ballaaran iyo soo dhaweyn ballaaran baana siiseen waxa se ka uga ahayd wuxuu u yimid hawl qaran oo Soomaaliland oo dhan saameysa geeska Afrikana saamay doonta caalamkana saameysa oo maxay tahay hawshii la arabaabay oo ah wari inta la isu yimid tabashada lagama wada bogsan oo maana waa jaan qaadin waftigana wuxuu socdaa Soomaaliland wuxuu isugu harsanay tabashada in si dhaba looga wada hadlo qarankoo dhan iyo dadka beesha beelaha intaa dega oo turxaanta la saaro oo inagoo isbaan saaro hawsha ayna dhinacyo ka gashaan baa laga rabaa martina way iday ku tahay caqli iyo xoog iyo moral iyo xoolaba idin hala idin fadhiya inaa hawsha ka qayb qaataan mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa iftiimiyey is-afgarad kala laga gaaray shirkii beelaha Warsangeli ugu soo dhamaaday gobolka Sanaag maanta beeshii Warsangeli ee halkan shirka ku haysay ee madaxa isugu timid waan wada hadalay waxaanu isla galanay
مدني موسى بيح عبدي مدحناه جمهورية الصومالان أي شرحه رمر كدين عامنجا أنا واحد كم هذا قينا صدق هاي سنة ودي بي وهل كان موجود درنا وأنا آدي آدي كم هذا قينا أروي الرولا أي قضايا أي وحكرة بع إن اللي بتجري دي سوريا سنة بقول كي بتطبعتهم كانوا قاعدين يسووا هناك سنتي أنت على رأي ربنا يدوري هرمر كوين ما قرنا يانو وأنا تانو دورنا إنت هذا نحن كأنه وأنا نقول يرسيد دورنا من هالكتب هذا.